أحمد مومي سيد وسيرك وسارد هور مرينتا بيره جمهوريه سومالي لان أيا ساكا سيرسمي وحاو حلالك وكلا وريشي أغا سميه قود اي وسارد هور مرينتا بيره سومالي لان مدان محمد علم آذن إلكا عاسا يسيدو كلا أغا سميها دوم يسيدو كلا يسيدو كلا أغا سميها ودوان مدحوينها جمهوريه سومالي لان وصو مقعابي وسارد هور مرينتا بيره سومالي لان ديكتور محمد علي ورسام امه مناسبة دانو كقبسون تيهول كشرارك اي وسارد هور مرينتا بيره هيا وحاك سوقيب قلي وزيرو أقويانو مودين يد أمام ببحث وسارة دوح براشة ديكا والقشة مقالة ده هرقيسا وغورين وحاها دالكي ساقد دابا مري مسؤولين تكو أبتر ساتي وسارة دوح براشة دا أيقو كود ديرا دي مهمت دي وسارة دي نولا ده هاي قرانكا وحانا هدل دو دي كامي دها geesi saasaguna waxa hadalka qabsaday agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha maxamed cilmi aadan ilka siyaasago ku dheeraaday sooyaalkii taariikheed ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland waxaanu ka sheekay wax qabadyada u hirgalay tan iyo intii xilkaasi loo igmaday waxaanu yiri annu wada shaqeynay intii uu nala joogay maanta waxaan nala gudboon inaanu sii ducayno oo aanu lahna ilaahay ha kugu asturo meesha aad tagayso agaasimaha guud ee cusub ninku cusub maaha meesha shaqaalaha wasaaradda beeruhu ahaan jiray inkastuu beri dhexdeeda naga tagu madax ka noqday hay-ad laakiin nin bahda beeraleyda ka tirsan weeye maadaama ninka takhasuskiisu yahay beeraha hadduu yar foof taga dee laynka wuu ku jiraa beeraleyda marna kama baxayo sidoo kale yihiin inaanu si aad ula shaqayn doono haddii la haydha hogaamintaada anoo ku shaqaynana haddii la haydha marka soo dhaw agaasime dad waxaynu nahay Soomaaliland dad hanle oo xaraga badan oo qiimo leh oo qurux badan oo qursiga naceb ma ku darnaa inaynu wax la soo baxno oo wax soo saar sameyno si aan baryada khayrkeen uga baxno wadaynina wasiir Axmed Muumin Said wasiir si badan wasiir agaasime halka duwani oo dhisay wasaaradda la kulmay maantana wuxuu nasiib u helay inuu agaasimo ku haboon hore shaqaalaha ahaan jiray wasaaradda agaasimaha cusub ee dhawaan wasaaraddaasi loo soo magacaabay mudane maxamed cali warsame maah ayaa isagu geesisa ballan qaaday inuu halkaas ka sii aanba qaadi doono horumarka ay mas'uuliyiintu hore soo gaarsiiyeen wasaaraddaasi asagoo ballan qaaday inuu si dhow la shaqeyn doono waxaan joogay iminka 4 bilood hore oo xaggii hore markii kursiga la deeyay campaignka iyo 4 bilood ee iminka aynu bisheen deesanadkan cusub marka ilaahay mahadii waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu dana xil kale magacaabay waliba isagoo iga tala galiyay walaa anuu aan jeclaan inaga asimo guud ka dalcaama ka dhaco caadiyan haddana alxamdulillah haday kul noqotay in dana khibrad iyo shaqeyn loo baahan yahay la sii shaqeeyo maxay tolay halka aan ka sii wadno waxaan leenahay ma taqaana agaasimaha cusmaha la shaqeeyo waxa isaguna halka ereyo kooban ka jeediyay agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeruhu yeelan doonto Ibrahim Sidu ka dhawaajiyay dameel umban yara gaaray oo hawlaaygu waxay u yara badnaayeen xagga miinada miinada marka deegtana waa fiilki iyo dhinaci kalaaw marka nasiib baan u leeyahay miinadii markaan meel ku soo hubsaday in beerihii la isoo celiyo la yiraahdo beeraha ay ka shaqeeyeen wasiirkana aad buu mahadsan yahay iyo agaasimayaasha kasoo qayb galay xafladan ee dhamaan marti sharafta kale ugu dambeyn waxa munaasabadda soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland mudane Axmed Muumin Said asagoo sii sagootay agaasimihii hore wasaaraddaasi mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case oo asagoo uga mahadnaqay muddadii uu la soo shaqeeyay wasaaraddaasi waxaanu wasiirku soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo igmaday mudane Maxamed Cali Warsame Maax waxaana hadaladiisi ka mid ahaa agaasime aad aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa wasaaradda runtii wasaaradda oo jaan qaaday oo aniga agaasimahaygan maanta wasaaradda kale loo bedelay aanu soo dadaalnay oo tacab badan gelinay oo wacyigelin badan sameynay oo wasaaradaha iyo dadku naga yaabanayeen socodkayga badan iyadoona miisaaniyad iyo budget midna ku shaqeyn shidaal uma isticmaalayna waan socodnay waxaanu socodnay dadka nuu sheegayna inay dalka wax kala soo baxaan marka cid tijaarteena waxaanu ku codsanaynaa inay iyaguna soo gudbiyaan warshadaha yaryar ama ay soo wax soo saarka waxaanu fiilkaynu tagaynaa walaa agaasime walaa wasiir meelaha shaqadu ka socotaynu joogaynaa dadkeennu inu dhibta iyo dheefta la qaybtamaynaa beeraha aynu haramaynaynaa daadkan u wicinaynaa dadkeenna la joogaynaa walaatay dambe walaa suur dambe oo wasaaradda halkan lagu qaadanaya tiri maayo waxaynu haysanaa bananka adduunka meel ugu waaweynaa banka wajaale iska daa intaan beer iyo xaaxiba la gaadhin waa 5,600 hektar waa aynu uga faa'iidaysan weyna waa nasiib dareenaga inaysta wey waxaanu isku tijaabinaa imiga dowlad ahaan
oo madaxweynaha inuu garab ka helnay inuu kor soo qaadno wax soo saar. Cabdi Samad Ali Ahmed, Star TV, Hargeysa.